أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال كسو دوادا جانلك أقون أوفيشيال. حتى جانلك كعصب تاي سبسكرايب صار موقعك لايكري صاحبة الوداك وحيد لسعسينا يا أنيقوا عبد الناصر علي أحمد وحن حلينا امتحان كي دولة لبكون لباتن إسدح فصل كتديدات مادة سينيد كأيان حلينا ugu horeen warqadan ku muuqata waxaad ku qoraysaa magacaaga oo afaran roll numberka dugsiga aad dhigato iyo xarunta aad ku galaysid inta ayaa ku qoraysaa halka si degan u aqri shuruudaha halkan ku qoran ama warbixinta halkan ku qoran ugu dambeyn hubi warqada imtixaanku inuu ka kooban yahay 5 bog iska xaqiiji waxaan fiirinaynaa qaybta koowaad ee goobageli ayaan fiirinaynaa waxaa saaran 70 dhibcood waana muhiim su'aashani koowaad haddii aan fiirino cuduradan soo socda keebaan ka mid ahayn cudurada la isqaadsiiyo ba kaneeco ta qaaxo ja jabto ha dhiigyari ama anemia haddaba jawaab saxda ah ee aan ka dooranayno waxay noqonaysaa xarafka ha oo dhiigyari ama anemia su'aasha ku xigta ee labaad dhammaan waxyaabahan soo socda waxay ka mid yihiin waxyaabaha sababa diqowga dabiiciga ah ee carada marka laga reebo ba qodista macdanta ta volkaanada ja dhulgariirka ha fatahaadaha haddaba jawaab saxda aan ka dooranayno waa xarafka ba qodista macdanta su'aasha ku xigta ee saddexaad haddii aan fiirino bukaan qaba cudurka waraawowga ayaa lagu arkay nabro inta badan ka muuqda calaacasha iyo cagta haddaba cudurka waraawowga ee uu qabo bukaanka heerkiisu waa ba koowaad ta saddexaad ja labaad ha midna haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka ba oo ah koowaad su'aasha ku xigta ee afraad haddii aan fiirino haddii ay maamacaasho leedahay 8 digaagad kastana dhasho maalintii 1 ukun 2 maalin kadib maamacaasho waxaa u soo aruuraya ukumo dhan ba 8 xabo ta 6 xabo ja 16 xabo ha 10 xabo haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka ja oo ah 16 xabo haddii aan fiirino su'aashani ku xigta ee shanaad haddii aan fiirino isbeddelka cimilada waxa uu saameyn weyn ku leeyahay wax soo saarka sida tabcashada beeraha ta daaqa xoolaha ja dalxiiska ha dhammaan haddaba jawaab saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka numberka shanaad haddii aan fiirino waa xarafka ba oo ah tabcashada beeraha su'aasha ku xigta ee lixaad keebaan ka mid ahayn waxtarka dhirtu u leedahay deegaanka ba hoy u tahay duurjoogta ta qurxisaa deegaanka ja kordhisaa heerkulka deegaanka ha cunto u tahay noolaha haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka ja oo ah kordhisaa heerkulka deegaanka su'aasha ku xigta ee 7
urur xidigyada loo yaqaano xidiga qiblada waa xidigaha ba todobka ta waxay noo noqonaysaa laba baa noo qoran ta ay noo noqonaysaa cirifka ama cirifyada qodobka ku xiga ja libaaxa xa nin la gigay jawaabta saxda ah waa xarafka ta cirifka ku xigta ee sideedaad nooc tamarta ee ku kaydsan shidaalka waa tamar ba kiimikaaleed ta danabeed ja makaanikeed xa qoraxeed haddaba jawaab saxda aan ka dooranayno waa xarafka ba kiimikaaleed haddii aan fiirino numberka ku xiga ee 9aad haddii aan fiirino way banaan tahay waa walax ka samaysan hal nooc oo atomyo ah ba isku dhis ta curiye ja molecule xa isku jir haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka ta oo curiye ah numberka ku xiga ee 10aad walxaha lumiya birlabka ama birlabnimada muddo kooban marka la danabeeyo ama marka la birlabeeyo waxaa loo yaqaan birlab ba rasmi ah ama waarta ta danabeed ja aan rasmi ahayn ama ma waarto xa midna haddaba jawaab saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka ja aan rasmi ahayn ama ma waarto Part 1 qaybta koowaad halka ayaan kusoo gabagabeynaynaa la soco qaybta labaad muuqaalkayna like garee saaxiibadana gaarsii hana ilaabin haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe saartid muuqaalkan mahadsanidin